waxa lagu yiri ninkan saacadiisu way dhammaatay, wuuna hadlayaa, waanu taagan yahay. Dhakhtarka u geeyey wuxuu ku yidhi ninkan saacadiisu way dhammaatay, wuuna la hadlayaa hadda. Yani ilaa 8 saacadood 10 saacadood kadib inankii u dhintay. War arrinta cibaadada ku saabsani yay idinla noqon wax fudud. Waxaan ku dardaarmayaa hal shay. Adduunyadu way iska koobantay, culayska bini'aadamka haystaana wuu fara badan yahay. Adduunyadana waxaa la yidhaahdaa waa daarulmashaqo iyo daarulfanuun iyo daarulibtilaa iyo daarulimtixaan. Adduunku kama dhammaatay mushkilad. Qof wal oo bini'aadamana mushkilad ayuunbay adduunyadu ula joogtaa, hadduu nool yahayna la nool yahay, haddii uu wax dhalo, haddii aanu dhalin, haddii uu guri leeyahay, haddaanu lahayn, hadduu ina yari, hadduu aabihii hooyadii la joogo, adduunyadu waa nolosheedu waa imtixaan iyo mashaqo. Warbaahintu meesha ay ugu liidataa waxa weeyaan inay cibaadadooda ay joogtooyaan. Anugu qodobka waan taabtay, muddo dheerna waan ku jiray, waanaynu wada shaqaynay, waanaynu walaalayn nahay, waanaynu iswada ognahay. War arrinta cibaadada ku saabsani yay idinla noqon wax fudud. Arrintaa aada baan ugu dardaarmayaa. Maalin maalmaha ka mid a qof walbo way anfacaysaa. Ama dadaal ku bixi war, ama barnaamij ku bixi, ama shaqo kale ku bixi. Nio arrinta cibaadadu culays bay nagu tahay, dad badanoo wanaagsan way jiraan, laakiin inteena ay culayska ku tahay baa fara badan. Saxaafada rugcadaayada ah, iminka siyaasiyiinta qaar yihiin, xildhibaanadayada oo xildhibaanka keliyan golaha ku leenaweeyey Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, kulan sidan oo kale ah oo aynu si xooga ugu kulannamana waxay noogu dambeeyey kulankii musharaxnimada Rambo markii uu tartamayey golaha wakiilada Somaliland oo ahaa kulan qiimo badan. Kaalin weynna aynu ku lahayn in uu Maxamed aynu tabantaabino oo aynu geyno oo aynu dadka fahansiino qiimihiisa iyo dadaalkiisa oo aynu qabsannay kulankaasi waa mid aad u qiimo badan. Wax badanna ka taray Maxamed maalintaasi shaqadii uu u banbaxay ee dhinaca siyaasadda. Marka falilaahi alxamdu inaynu walaasheen maanta kulan ballaadhan oo kii ka sii weyn aynu halkan ku qabanno oo aynu soo dhoweyno walaasheenna waxay muujinaysaa qiimaha iyo walaalnimada iyo ixtiraamka iyo qadarinta warbaahintu ay leedahay. Dadka warbaahinta ku jira inta badan iyagu dhinac ayay qiimeeyaan, laakiin dhinacyo badan bay wax iskaga yihiin. Dhinaca ehelnimadu maaha waxa la isku yahay ee abtirsiinta ku imaada, laakiin waxa weeyaan dad mihinad wada jooga, aroortii soo wada kaca, habeenkii dadka ugu dambeeya kala taga ah. Qof kastaaba waxa uu la joogaa qofka kale ee warbaahinta. Waqti aanu siinin walaalkii, waqti aanu siin hooyadii, waqti aanu siin aabihii, waqti aanu siin hadduu qofku caruur leeyahay caruurtiisa, sababtoo ah shaqada aada wada shaqaynaysaan ee aad ku wada jirtaan adeygeeda iyo culayskeeda iyo iskaashigeeda iyo dadaalkeeda ayaa wuxuu keenayaa inaad iskaga waqti badataan dadka kale oo dhan. Waxay leedahay kale raf oo aada bay u adag tahay, shaqo culays badan, cabasho badan, maaragtay waswaas badan oo qofka wuxuu qabato iyo qofka siyaasiga ah iyo qofka aad adigoo daacadnimo wax u qabanaya waswaaskeeda wadata. Marka shaqadii aadoo dadaal ku jira, haddana dhinaca kalena waswaaskeega iyo shakigeega iyo culayskeeda la saaray warbaahinta ayaa haddana fara badan oo ujeedo badan baa laga dhigaa dhinaca. Marka waxaan ka wadaa wax kale maaha, waxaynu nahay dad doon wada saaran oo walaala ah oo dadka kale iska jecel oo iskaga qiimo badan oo iskaga dhow. Nuxurkay waa intaa, ehelnimaduna waa taa. Warbaahinta saare cidlan nuur waxaanu ka soo wada shaqaynaa anagu markii digital media aanu bilaabmin. Analog baa socday, idaacaddii la odhan jiray waaheen. Waaheen waxay lahayd newspaper oo joornaala iyo waxay lahayd raadiyo. Raadiyogu waxaa laga dhageysan jiray markaa internetka. Tiim badan baa noogu horreeyey saan filayo, Axmed Xuseen Warsame iyo Khadar Cakule iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa nooga sii horreeyey iyada.
هذا نوح نسكسو قال نهاني صاحب كعبد الرزاق عثمان ويبكى اسمها تي في قرنك يسهر عيد النور إذا عاد مركب حياة هيد إنترنت قال قدي سنتري سيده ريالو كلا هيد وحال هيد أي بي أين أين أي بي آر تي أحمد حسين عيسى أي إذا عاد اسم مركب يسقونا مسؤول كه يسقيه جورنال كه وحوت يسقنا سو سهر تري سهر مركرون لقى شيء قو دا عدي ما الله الله ولا علمية علمية صاحب تنمو أنت والله الله بعد وربعين تواها بلا وقوة ناك سنة وربعين سو مرحة سهرة مكرم الله الشهر سوو بدن درتون سهرة شغد ويكاعت كي وقتك ويكوفي عني وحي قبني سنة دا عد بيك هاي هال عبور نمان ويلحي قفك دو هال عبور نمان لي هاي وقتك نكو ناك سي هاي دادال نقو لي هاي دا عدن شغد كي هاي وحبك محمى عظامة مركا انت هاسي سهرة ورتي سكو درستي حالا ورني ماذا يسمين شرتينا ده كل بهذا تي في كقرن كا إذا عدوا يجون ويسوار كان أو سيد وحول فهم شرتي وحيكش قينا يعني أولاد دين شرتي برنامج كي كقرن يعني تي في كقرن كسوق اللي ورك كي قال شرتي برنامج كنا ويكل هاي إذا عدنا مركان كود الشقنا إذا عدوا حد وحي راه إسكو كومن ورياش الشقية والبهين تكل كتيرة عيا عد كقال شرتي مركا سهرورت انت سمك سو كوبيا مدينة مغنيت ونسور دويننا وقت كوبنا وينالا جوكتي وولاشين حبلها كرانا قيمة بدن بينقول ليهين كوبي وحويان ده إنا إنو هلني ميل إنو كوب حسنو إن ورياشا مركي تدي مادان إيا مركي عدينو باهتو إن لا إسكو كينو وإسكو إمادان إيا إن دل عسومو إيا إن دل سور دوينيو دوين وقت كان شرتي آد بين وقت كيد كلا مشغول كلا عليس وحاسونن لكن ديجيتال ميديا فددي مركا انو انغو مانتا عيد والله انغا ميدنا نعسومي كرنو اسكو كيني كرتا انغا اسكو ايمان كرنا شقدي با فوداتي ان وخان كو دردارميا هل شي ان ادنيادو اسكو كوبنتي وليسكا بني ادم كا هيستانو فربدان يحي ادنيادنا وخا ليرا وا دار المشقه يا دار الفنون يا دار الابتلاء يا دار الامتحان ادونكو كما دمات مشكله قفل أو بناء هذا من المشكلة أيوم بعد يدولة شوكتا هدو نول يهين لن نول يهين هدي وحدلو هدي آنو نالين هدي وقولي لي يهين هدا آنو لحين هدو إنا يري هدو أبي هو يدولة شوكتا أدو يدو وانولو الشيدو وامتحان إيا مشاقو ورباهنتو ماش أي قول لي ده تاوحويان إنا عبادة دو ده أي شوكتو يهين أنو قضب كاوان تابتي مدلرنا وان كتيري وانين ولا شقيني وانين ولا علين هاي وانين يسود أجنعي والأرنت عبادة كصعب سنة يئذن لن نقن وحفظوا أرنت آد بانقدر دار ميا مالن معلومها كم إذا قفل بويان فعيسى أما دذال كبحي ور أما برنامج كبحي أما شقك لو كبحي نو أرنت عبادة وليس بين نقطعي ضد بدنه وناس ويتران لكن انتينا عليسك كطيبا فربضان ونو ارنتها لغا غاشانت مالين معلومه كم اذا قف كستو يعني في وجهتا مركا ارنتها وحان لي ولا ليالو ودركسين ولالك ما شاء الله دنتي اسو كبد عياريا او غرون كجيرا او عافيمات قبا او نبض قب صوتوسي او نبض قب فيلينين كسيخدو اين ويني ما تقف والبابا تيسي وين نكون كرتا لكن waxa ku raacaya waa cibaadadaada ku raacaysa wana cibaadadiina aad ka ista maal maal ma kamida ayaa niyaro walaalnahay ayaa wax la joogay ninka loo aanay helnahay oo xanuunsanaya isagoo inankii taagan oo dhalinyar ah 28 jir buu ahaa ayaa wax lagu yiri ninkan saacadiisu way dhamaatay wuuna hadlaya waa taagan yahay waxa lagu yiri ninkan saacadiisu way dhamaatay dhaqtarkii baa ku yiri dhaqtarka international ku ahaa daktar kale u geeyay wuxuu ku dhin ninka saacadiisu way dhamaatay wana la hadlayaa yani wadnuhu ma shaqeynayo waxa shaqeynaya intii ugu hooseysay buu taagay ilaa 8 saacadood 10 saacadood kadib inankii u dhintay ee wuu hadlayay wuu socday aniga laba walaalana kala dhalay yani wuu socday waa ilmeer oo ha dhalinyar oo koraya saddex caruur leh dhowr iyo labaatan jir yani waxaad ka garan kartaa marka nolosha xanuunkaaga kuma xidna kumana xidna culayskaaga kuma xidna
waxay ku xidhan tahay qadarta Ilaahay meeshay doonto kugu iman karta laakiin inaad gaashaan iyo dareen leedahay oo xoogga kugu jiriya cararku aanu ahayn gaashaankaaga oonu ku ilaalinaynin waanaad ku xisaabsantahay waqtiga doonta ay socon karayso markaana waa idinla dardaarmayaa bini aadam baynu nahay ducafaa baynu nahay ilaahay waynu wada baahan nahay qof ilaahay ka maarmaya ma jiro walaashay waynu soo dhoweynaynaa meel kastoo ilaahay baa jooga ama maraykan tag ama new york tag ama london tag meesha doonta tag ilaahay unbaa jooga marka ilaahaas unba aynu wada leenahay war qof furaba islaali walaalayn nahay cibaadadiina adkaystaanlogistic subaxii yimaadaba casrigaa la sugaayey shirkadii socdaalka ee dadku wada sugaayeen ee super transportation and logistic oo si kinkiiba kugu geynaysa somaliland halkaad rabto super transportation and logistic habsan iyo dhex fadhiisi ma la sugiyo sagsaag male maamul wada mas-uulaa kuugu sugan shirkadda saacidegayga soo gaadh super transportation and logistic adigoo socdaalayo sooyihii awdal iyo haddaad gaadho suuqa gabiley ama saaxil iyo dhulkeena bare iyo weliba niciima isanaag iyo burciyo sool halkay tahay super baa si fudud kugu geynaysa idinka oon la ydin sirin soo gaadh shirkadda bulshada saaciday ee la wada sugaayey super transportation and logistic ammaanaday sugtaayo waa sifo lagu yaqaanee sumadeeda weeye soo gaadh super transportation and logistic shirkadda super transportation waa shirkadda socdaalka gobollada ee qaadista dadka iyo alaabaha waxayna xarumo kala duwan ku leedahay dhammaan gobollada somaliland iyo puntland iyadoo xarunta ugu weyna ay ku taallo magaalada hargeysa sidoo kale waxay xarumo kale oo waaweyn ay ku leedahay magaalooyinka burco berbera wajaale boorama laascaanood iyo gobolka gabiley haddaba haddii aan kuu tilmaamo xarunta guud ee magaalada hargeysana waxay ku taallaa kasoo horjeedka fooqa aadan baradho ama baad igoon isdhibin kala xidhiidh taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda ha moogaanin astaantayadu waa u adeegidda bulshada super transportation and logistic